السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهانتين باش قيارتان هودا صاحبا كنا هايو هالكني وامريك ميديا وقبضا هوركان ودور كورونا عاود نكوها إننا وحا كمي ده مدحوين الدنيا وسوق قاري مقالادا مقبشو إيا إلا لدي سو سيدا لشاقي خلق القليي هنقرون كا دياردها إيادان عده قلاها أمان كاي قرمدا مدوبي وعشير دقدقا كيا شي حالادا سومال يمانتا تركيغا ووار عصوب كسو ساري خلاف كتاقن دورشوين كا دالكا سوماليا dowladda Itoobiya oo si kulul uga jawaabtay hadalkii dhawaan ka soo yareey dalka Mareykanka iyo dalka Suudaan oo soo bandhigay sanad military oo ay sheegeen ay kala wareegeen ciidamada military-ga ee dalka Itoobiya qodobadaas iyo qodob kale oo dheeraad ah ayaa barnaamijkan ku maqli doontaan hadii ay baraali ka noqdo isku soo noqon wanaagsan ciyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidan horeba idin ku sheegay aan ku bilaabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland سعيد عبد الله الدنيا هي سوق قاري مقالة مقدشو كان سوق دقي قران كادن عدى حلقة سيوة يكسو دوين وزير روكا ترسن دولة فدرال كا يوكلها برلمان كا حلقة سي مدحوينة وحا كسو دوين مسوليين فربضن او متلية دولة وقت قدودة ماضي ايو دينا مقرب كا معارض كبا عدن كا كلا يكا وحا كسو غريو سوق قاري عاسمة دا مقدشو عيدا ماذ فربضن او اح الى الذي سا خاص كا عيدا مضا سي مركا يقران كسو دقين waxa ay fajac ku noqotay dadkii ilaalinaya garoonkaasi inay ahaayeen ciidamada labisan khalq la galiyay shaqaalaha garoonka taasi ayaa waxa ay noqotay hadalaynta ugu badan ee maanta ka jirta dalka Soomaaliya madaxweynayaasha maamul goboleedka ee ku soo qulqulaya caasimadda Muqdisho ayaa la rajaynayaa inay qayb ka noqdaan shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee la rajaynayo in uu furmo muddo dhow kaasi oo u dhaxeeya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waqtigeedu dhamaaday iyo madaxda maamul goboleedka oo la rajaynayo in shirkaasi lagu lafaguro sidii dalka Soomaaliya ugu gali lahaa doorasho cadaalada khilaaf xoogan ayaa u dhaxeeyay maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada maamul goboleed waa Puntland iyo Jubbaland ayaa madaxweynaha Soomaaliya waqtigii soo dhamaaday waxa ay ku dhaliileen inuu yahay qof aan qowl lahayn oo markasta balan la galiya balantaasina ka baxaya xan ayaa soo yeedhaysa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya baa uu rajaynayo inuu ka qayb galo shirkaasi balse waxa uu rabaa sida la sheegay in uu ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu qayb ka noqdo shirkaasi waasla arrimaha Soomaaliya aan idinku daray sida hadda la sheegayo oday ka tirsan ciidamada Daacish ama xajirka ayaa la sheegayaa hadda inuu ku dilay askari taagnaa magaalada Muqdisho wadooyinkeeda wada ka mid ah halkaas inuu ku khaarijiyay odagani oo sheegtay inuu ka mid yahay ciidamada Daacish ama Al-Shabaab warkaas oo faahfaahsan gadaal ayaan idinkala socodsiin doonaa haddii ay baraali ka noqdo dhanka kale dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ahaa dalka Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka soo saaray khilaafka hareeyay doorashada dalka Soomaaliya ee u dhexeeya siyaasiinta Soomaaliyeed wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Malfud ayaa ku waramay wakaaladda Andalu oo sheegay inay muhiim tahay in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay si rasmi ah u gaaraan sidoo kale waxa uu xusay inay muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto doorashada waxa uu sheegay in khilaafka ka jira dhinaca doorashada ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed in laga fadhiisto si wada jir ah khilaafkaasi lagu xaliyo sidoo kale waxa uu taasi u raaciyay in maalmaha soo socda ay u qorsheysan tahay dowladda Turkigu inay booqasho ku timaado dalka Soomaaliya oo ay indhaindhayso siyaasadda dalka Soomaaliya iyo isbeddelka ka dhashay kadib un markii ay taageere buuxda dalkaasi Turkiga ay u bixiyeen dalka ay ku bixiyeen dalka Soomaaliya khaasatan dalka Turkigu waxa uu ka dhisay dhinaca ciidamada dalka Soomaaliya waxa uu ka dhisay xarun base dalka Soomaaliya khaasatan magaalada Muqdishaalkaasi oo ugu talagalay inuu ku soo saaro ciidamada wax ku ool ah oo taageera xukuumadda kolbahalkaasi ka jirta amnigana wax ka suga dhanka kale golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa jamciyay ku booriyay dowladda Soomaaliya in ay abaabusho doorasho in laga qabto dalka Soomaaliya taasi oo suurtagelin karta in khilaafaadka dalka Soomaaliya hareeyay in halkaasi ku soo afjarmo qaramada midoobay ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku jirto halis badan oo la xidhiidha dhinaca kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab iyo argagixisada sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP
sida ay qortay wakaaladda wararka AP qaraarka si wadajir ah la isugu raacay ayaa u fasaxaya midowga Afrika in ciidamo ku dhow 20,000 oo askari halkaasi ay sii joogi karaan dalka Soomaaliya oo ay qayb ka noqdaan ilaalada dalka Soomaaliya. Aqraarkani qaramada midoobay ka soo baxay ayaa waxa ay ku xaqiijiyeen in ay ka dhigan tahay in ciidamada Soomaaliya ee AMISOM ay halkaasi si guud uga hawlgalaan kadibna ay gaarsiiyaan dowladda Soomaaliya in ay ku filan karto inay sugi karto amniyaadka shaqsiyaadka u shaqeeya dalka Soomaaliya iyo amniga magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale qaramada midoobay waxa ay shaaciyeen in waqtigan xaaliga oo lagu jira 2022-ka in ay rajeynayaan dalka Soomaaliya in uu amnigiisa si guud loo wareegi doono 2023-ka si oo timid markii khilaaf xoogani uu xareeyay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo u kala qaybsan maamul goboleedyo iyo siyaasiyiin musharaxiin oo raadinaya inay xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya qabtaan. Doorashada dalka Soomaaliya ayaa u egtay Soomaaliya inay ku fashilantay, balse waawaanta qaramada midoobay iyo hay-adaha caalamigu ay ka dhex wadaan ayaa u eg mid ay la isku dayo in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta dalka Soomaaliya. Xagga iyo haddaan eegno dalka Itoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa dhowaan soo saartay war saxaafadeed ay ku beeninayso hadalkii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Antonio Blinken oo ahaa in dowladda Itoobiya ay ku kacday tacadi ka dhan ah ciribtirka qabiilka la yiraahdo Tigreega oo ay ka wadaan gobolkaasi Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Warmartiyeed wasaaradda waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya dagaal deegaankaas Tigreega ay ka fulisay inuu ahaa mid lagu sugayay sharciga iyo kala dambeynta dalkaasi Itoobiya, taasina aysan u turjumi karin dalka Mareykanku in ay ahayd ciribtir lagula kacay qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya. Blinken oo hortagay guddiga arrimaha dibadda ee qaabilsan Kongareeska ayaa sheegay in loo baahan yahay in gobolka Tigreega laga saaro xoogaga Eritrea ka socda ciidamada iyo dhinaca axmaarada ciidamada ka socotee loo yaqaano ciidamada Liibiya booliska ee deegaankaas axmaaradu leeyahay. Xogayaha dhowaan waxa uu sheegay labadaasi ciidan inay ka geysteen xasuuq ba'an deegaankaasi, balse dowladda Itoobiya waxay arrintaasi ku tilmaantay waxba kama jiraan. Dhanka kale, dalka Mareykanku waxa uu sheegay inuu hakiyay dhaqaalihii taageere uu ku bixinayay dalka Itoobiya dhinaca ciidamada ama dhinaca amniyaadka. Waxaa sidoo kale uu Mareykanku sheegay inuusan weli hakinin dhaqaalaha uu ku bixiyo dhinaca horumarka dalkaas Itoobiya iyo dhinaca caafimaadka, balse uu hakad geliyay dhinaca amniga ee dalkaas Itoobiya ilaa amar dambana dalka Mareykanku inuusan dhaqaale ku bixinaynin dhinaca amniyaadka. Arrintaasi dowladda Itoobiya waxay u aragtay meel kaga dhac dalka Mareykanku si ula kaca ugu gafay dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, haddii aanu fiirino colaadda ka horeysa gobolkaasi Tigreega u dhexaysa ciidamada militariga iyo garabka TPLF iyo ciidamada eletariga oo lagu xamalaya halkaas inay ku sugan yihiin ayaa weli sii ulaaqaysa. Ciidamada TPLF ayaa shalay soo bandhigay ciidamada fara badan iyo magaalooyin ay gacanta ku dhigeen kadib uun markii ay maqleen in Mareykanku uu ku soo rogay cunaqabateyn dalkaas Itoobiya. Taasina waxay ku tusaysaa TPLF in maalinba maalinka ka dambeysa ay soo awoodeysanayso iskuna dayeyso in deegaanka ama gobolkaasi Tigreega dhowaan uun ay dowladda Itoobiya ka saartay in ay dib ula wareegaan. Dhanka kale, dowladda Suudaan iyo dalka Itoobiya oo colaad xoogani ka horeysay xuduudkooda ayaa dowladda Suudaani maanta waxa ay soo bandhigtay saanad militari oo ay kala wareegeen ciidamada militariga ee ku sugan goobta alfashaqa ee isku haystaan labadaasi dal. Ciidamada Suudaan ayaa muuqaal iska soo duubay iyaga oo qabsaday xarun militari oo halkaasi dowladda Itoobiya ay ku lahayd kadib uun markii dagaal koobani uu halkaasi muddo kooban dagaal yari ka socday halkaasi. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in ay tusaale u tahay in aysan wadahadal ka gelaynin gobolkaasi alfashaqa oo ay sheegeen dalka Suudaan in uu kaga maqnaa dalkaasi Itoobiya muddo ka badan 2-3 sano. Wasla arrimaha Itoobiya ee gobolka ama deegaanka axmaarada waxaa laga soo sheegayaa maamulka halkaasi ka jiray axmaaradu inay saaka ku dhawaaqeen in ay bedeli doonaan calanka gobolkaasi oo soo shaqeynayay muddo 3 sano ka badan. Maamulka gobolka axmaarada
ayaa sheegay lix bilood gudahood in lagu bedeli doono calanka deegaanka axmarada, taasina ay sababtu ay ka timid in calankani ay ku qaybsan yihiin beelaha axmarada halkaasi degan. maamulka axmarada ayaa sheegay calanka loo samayn doono muddo lix bilood gudahooda deegaankaas inuu noqon doono calan midaynaya deegaanka axmarada kana turjumaya beelaha halkaasi dega. dalka Ethiopia waxa uu isu diyaarinayaa in doorashada dalkaasi ay dhacdo bilahan lagu soo aadan gudahooda, balse waxaa jira khilaafyo xooggan oo hareeyay dalkaasi Ethiopia, taasina waxa ay suurto gelin kartaa in mar kale dalkaasi Ethiopia doorashadiisa dib u dhacdo. barnaamijkeenii intaas ayaynu ku soo afmarinaynaa. haddii ay baraali ka noqdo, waa annagoo maregoo idinleh ismaqal wanaagsan. wasalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.